maxkamadda cadaaladda ee caalamka oo maanta dacwadii Soomaaliya baddeeda ku saabsanayday xukuntay dacwadaas inay qaadi karto ayadoo oo ma qaadi karto lalahaa baryahan oo dhan. Waxay ahayd arintaas safar dheer oo dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaalida ay u soo galeen qayb weyn oo muhiim ah oo ka maqan biyahooda badda ee ay daba kaceen oo ay soo badbaadiyeen. Waxaa maanta dib u soo noqday biyaha Soomaaliya qaybti ka mid ahayd ee baryahan oo dhan shakigu ku jiray inaan leenahay annaga inaanan lahayn ee nalagu haystay. De adduunyada casrigan waxaa la yidhi shatigaaga haddii lagu qabsado waa laga garbaxaa. Garbixidda ayaan galnay inaan maxkamaddaasi dacwada qaadi karin ayaa muxuu ahaay lagu haystay. Maanta maxkamadda waxay xukuntay muddo dheer oo dhegeysi iyo daraasad iyo dheer kadib in maxkamaddaasi ay awood u leedahay inay qaado muxuu ahaay dacwadaas ku saabsan biyaha badda Soomaaliya. annagu awalba kalsooni aan qabnay in biyahaasi biyo Soomaaliyeed ay yihiin, kalsoonidaasna weli waa qabnaa biyo Soomaaliyeed inay yihiin, laakiin si khalad ah oo laba nooc oo khalad isugu jirto. Dadka mas-uuliyiinta dalkan ka ahaa beriga laba nooc oo khalad ayay galeen. Kuwa khalad waxay galeen ah inay negligenti, afka qalad waxa lagu yiraahdo, ay sameeyeen oo ay sahalsadeen dhaxalka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee malaayiin sano ka hor ay lahayd, malaayiin sano kale soo socotana ay lahaan doonto, inay dhayalsadeen oo aanay siinin muhiimaddii ay lahayd. Kuwo kalena waxaa lagu tuhmi karaa inay dana gaara awgeed ay u bixiyeen dhulkaas oo ay ahayd wax qiimaha dhulkaas uu leeyahay noo goyi karaa inaanay jirin. Biyaha Soomaaliya iska leh weligeed inta dunida Ilaahay abuuray ay Soomaaliya soo lahayd, haddana inta adduunyada jiritaanka dunida ka dhiman Soomaaliya way sii lahaan doontaa. Dowladda Soomaaliya waxaa kaloo daliil u tahay in dhaartii aan u dhaaranay danta dalka, dadka iyo diinta intaba inaan ka dhabaynay. Waana lagu handaday, waana loogu cagajugleeyey, wax kastaana lagu dayay, waa diidnay. Markii aan isku daynay si kale oo nabadeed inaan ku helno weynay, maxkamaddaasaan tagnay. Maxkamaddii markaan tagnayna, maxkamaddan xaq uma laha dacwadan inay qaado ayaana lagu yiri. Dacwadii ayaan geysanay dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan, oo sharciyaqaana leh, oo injineero cilmiga badda a leh, oo maxaan kuraa dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duusan, khaasatan garsoorkeeda leh, dowladda leh, shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan leh, ayaa u istaagay inay yiraahdaan maya arintaasi muxuu ahay baddeenna annaga iska leh, ka tag dhaafa baddeenna. Way igu dhiiri geliyeen, way igu garab istaageen inaan ku dhiiranno, inaan caddaysanno bad, inkasta oo dowlad tabar daran aan ahayn, haddana waxaan ku adkaysanay baddeenna inaan leenahay kamaanaan xishoon, kamaanaan cabsan, dana kalena kama jirinin. Maanta xukunka maxkamaddu wuxuu bilow u yahay dacwo dheer oo muddo qaadan doonto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ha u diyaar garoobaan mar kale, ha u diyaar garoobaan mar kale. Dacwadaas muddada qaadanayso xoog iyo xoolo iyo caqli iyo midnimo inaan ku wajahno, iyo midnimo inaanu ku wajahno, oo aanan nalaga leexin muraadkaas weyn ee aan leenahay, ee aan ku difaacayna biyaheenna, inaan nalaga leexin oon mashaakilaad kale iyo waxyaabo kale oo mushkiladahooda biri iyo biri dambaba xalisbi karaan, aanan naloo saarin diiradda, naloo saarin oo aan diiraddeenna laga leexin muxuu ahay biyaha iyo badda Soomaaliya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay, ee si gheyr mas-uulnimo ah u sahladay baddeen inay baxdo, ama dana gaara ka qaatay ayaa maanta jaakadaha usoo xirta, haddana xukunka dalka inay qabtaan.
qofka soo soomaaliya caqli leh oo dadnimo ay ku jirta ay waa gara kara waxa ka dhalan kara dadka noocaas mas-uuliyadooda iyo garashadooda noocaas ay tahay markay talada dalka qabtaan waxay u horseedi karaan dalkan dadka soomaaliyeed ha foojignaadaan indhahooda kor nin nacayb maaha nin jeclaysi maaha laakiin waxaan leenahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaayo oo dalka iyo danihiisa lagu aaminaayo ha laga fiirsado gadaashooda iyo khalfiyaadkooda iyo taariikhdoodii horena dib ha loo eego malafyadoodii hore dib ha loo eego meesha ay ka yimideen waxa ay soo mareen iyo mas-uuliyadda markii loo dhiibay meesha ay dhigeen dib ha loo eego dadka waxaa kaloo ka mid ah kuwa shalay soomaalidu inay ku kalsoonaatay taladii u dhiibatay ee taladii meel cidla ugu cararay gaal hebela idiidan awgeed iyo ajnabi hebela isoo diiday awgeed taladii inta dhulka u dhigay iyadoo shacbigii jiridka u taagan yihiin oo ay garab taagiyeen oo taageeradooda ay u muujiyeen xilkii inta dhulka dhigay ka cararay maanta haddana soo qof cusub dad cusub ay soo noqdeen dadkaas dadka soomaalida walaalayaal caatifad maaha nacayb iyo jacayl maaha taladu maalin bay kula habboon tahay aada uga fiirso qofka aada muxuu ahay mas-uuliyadda iyo dalka aada ku aaminaysid waxaan ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u ballan qaadaya inta aan noolahay haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba marna inaanan raalli ka noqonaynin taageeraynin garab istaagaynin mitir ka mida biyaha soomaaliya in la qaato oo lagu qaato ogaalkeen iyo rabitaankeen iyo ka raalli ahaanshaheen inaan lagu qaadanaynaan ummadda soomaaliyeed u ballan qaadaya haddaan xilka ka degana qadiyaddaas waa u taaganahay haddaan xilka sii hayana qadiyaddaas waa u taaganahay biyaha soomaaliya annagaa iska leh inta yartaa ee laysku haystaa waa yartahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo laakiin annagaa iska leh mitir hanoo ahaata hadday doonto annagaa leh 150,000 oo square kilomitr waaye annagaa iska leh 300,000 kilomitr oo dhinacna waa 1.8 milyan 1,800,000 oo kilomitr square waaye biyeen 150,000 wax yaray ka tahay laakiin 1 mitir hadday tahay xataa annagaa leh sabab aan uga tanasuli karnaa ma jirto sabab aan u dayn karnaana ma jirto shalaan lahayn awowyaasheena lahaa annagoo nool maanta leh kuwa naga dambeeyo biriyaaya lahaan doona khayraadaa ku jira iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma aha waa mabda waxa aan leenahay inaan ceshanno ilaashanno dalka kenya waa dal aan darisnahay waa dal wax badan naga dhexeeya cadaawad ma ah wax cadaawada oo aan kenya u qabnahay haba yaraatee ma jirto abaaraan ku leenahay abaalay nagu leeyihiin wax badanay noo qabteen hadday wax badan noo hayaan cadaawad uma qabno cilaaqaadkeennu waa fiican yahay laba dalo isku wanaagsan aan nahay dana badanaa naga dhexeeyo qadiyadan waa ku kala duwanaanay markaan ku kala duwanaadana si ilbaxnimo oo xadaara ayaan muxuu ahay waxaan u hortagnay hay-adaha caalamiga ah ee waxaan shaqada ku leh laakiin labadeenna dal waxaan rabaa inaanan laga samaynin muxuu ahay dacaayado laga been sheegin laga waxayn waxaan rabaa ummadda soomaaliya inaan u sheego waddanka kenya annaga cilaaqaadkeenna meesha ugu fiicnaed uu taagan yahay cilaaqaadkeenna waa wanaagsan yahay cilaaqaad xumo nagama dhexayso waa isu wanaagsannahay mashaakilaad caamahoo naga wada dhexeeyoon wada xallinaynaa jira kuwa annaga noo gaarohay naga saacidaanaa jiro kuwa ayaga u gaaroon ka saacidna waa jira laba dal oo daris ah cilaaqaadkooduna wanaagsan yahaynahay laakiin qadiyadda badda annaga soomaaliya haddaan nahay waxaan aaminsannahay inaan qadiyaddaas dhulkaas cadkaas badda inaan annagu leenahay waana u taagnaanaynaa inaan annagu leenahay wax aan ku bedelanayno oo aan uga tanasulaynana ma jirto wax kastoo kale waa laysaga tanasuli karaa dhaqaalaa laysaga tanasuli karaa xoolo waa laysa sii karaa hanti waa laysa sii karaa waa laysku gurman karaa laakiin markay timaado biyaha baddeenna tanasul ma ka muujinayno taasaan daba taagnaanaynaa ilaahay haddana waan soo daba taagnayna ilaahay idinkiis waana ku guulaysanaynaa dadka soo waxaan rabaa inaan u caddeeyo waan ku guulaysanaynaa intay doonto maxkamadda dacwadeeda ha qaadato laakiin xooggii iyo adkaysigii iyo xoolihii aan ku daba taagnaan lahayn ayaana laga rabaa ha u diyaar garoobaana dadka soomaaliyeed taasaan leeh